golaha wakiilada ee maanta ka shaqeeya waddanka Soomaaliland waxay sameeyeen doorashadii baarlamaanka Soomaaliland ee sanadkii 2005. Intaas waxaa dheer in golahan uu ka kooban yahay 28 xubnood kuwaasi oo ka soo kala jeeda gobolada waddanka oo dhan, waana dhidba ka kooban 28 ka xubnood oo ahaa kuwii laga dugsan lahaa dhaxanta dhadada dhaqaale xumee dul hoganaysa dad iska dhibaataysan. Dayal ma aha in laga doodaa arrimo dhigaal u ah masiirka ummadda oo gacanta looga dhiibay dad aan weli dhabada tooska ku ridin danaha shacabiga baahan, balse waxay taasi ka dhigantay nin dhargay dhuglaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu dadaal lama filaana geliyay inuu soo celiyo adeegyada bulshada oo uu bilaabay horraantoodii, waxaana taasi walaac baan gelisay shirkada iyo ganacsato iyagu ku koodha xirumaha adeegyada bulshada kuwaasi oo aan weli gacanta ugu jirin dowladda oo ay ka mid yihiin xarunta kalluunka berbere ee Nakfiista, leerarka berbere iyo Hargeysa, daabacadda liisanka baabuurta iyo bileedhada lambarada baabuurta, daabacadda buugaagta iyo kuwa kale. Golaha wakiilada oo kan ka mas-uulka ilaalinta dabagalka hantida qaranka ayaa sameeyay guddi hoosaad ku taxalluqda arrimahaasi, balse xidhiidh dhow la ganacsatada taasi aad ku caddaynayso markii muddo yar ka hor guddoomiyihii guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiiladu uu soo bandhigay musuqmaasuq la xidhiidha miisaaniyad sanadeedkii 2016 kaasi oo meelo badan taabanaya, balse arrinkaasi ayaa noqday juqajuqan iyo jufo ku soo noqotay Naasir Cali Shire oo xilli ka dambaysay kuna beegnayd maanta xilkiisii hawada ka baaday iyo xidigaha lagana xayuubshay guddoomiyenimadii guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka. Iyadoo dadka qaarkoodna ay qabaan warbixintii uu soo saaray guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranku in ahayd mid ku wajahan hal deegaan, iyadoo dadka qaarkoodna ay qabaan warbixintii uu soo saaray guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiiladu inay ku wajahanay shirkado, ganacsato, siyaasiyiin iyagu ka soo wada jeeda hal deegaan, waxaanay taasi markii dambe ay cabsi ba'an ku abuurtay Naasir Cali Shire oo maanta lagu soo warramayo inuu waddanka uga bixi doono si degdega cabsi soo wajahday awgeed. Xagal kuboobka xoolaha masaakiinta waxaa jira dad si gaara ugu xamaasha hantida dowladda oo ay wakiiladu xuskooda ku hayaan marxaladda ku xeera shacab, balse guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland mar u qol u soo xidhay suxufiyiin si qaasa ula shaqaysa si uu raali geliyo mid ka mid a shirkadaha Soomaaliland ayaa waxa ku duugnay xaqiiqeydka la saarayo iyo xogaal ka qarsoon dadka islamarkaasina aan loo soo bandhigay, waana siday qabaan qaar ka tirsan wariyayaasha iyo suxufiyiinta Soomaaliland. Hanti dhowraha guud ee qaranka iyo xisaabiyaha guud ee dowladda ayaan ilaa haatan lahayn oo ay ku beegnan inay hogga ka soo saaraan musuq ay dhowaan soo saareen guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada. Hayaanka iyo baaritaanka horumarka laga gaadhayo musuqa ayaa u ekaaday Soomaaliland mid hagaas baani u haysto, iyadoo weli maxkamadda aan la horkeenin cid musuq ku kacday oo islamarkaasina ay u eegtay inay hiil ka helayaan golaha wakiilada iyo shirgudoonka golaha wakiilada oon iyagu weli caddayma buuxin tusin warbaahinta kala duwan ee Soomaaliland ee ay ka difaaceen ciddii lagu soo eedeeyo musuqa ee warbixintii ay soo saareen golaha wakiilada Soomaaliland. Caqliga, maanka, caadka iyo caydhinka iyo biseylka kala saara waxa uu raadinayaa halkay ku dambaysay warbixintii guddi hoosaadku oo ay soo saareen oo uu maxkamadeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland. Ugu dambayntiina dadyo kala duwan ayaa waxay ka cabsi qabeen ammaanka Naasir Cali Shire oo imika haatan uu ku sugan yahay walaac baani. Isku soo wada xooriyo Naasir Xaaji Cali Shire ayaa maanta loo bedelay xubin ka mid a guddida howlaha guud iyo gaadiidka, balse waxaa xusitaan mudane Naasir Cali Shire waa arrinkaasi ka biyadiiday islamarkaasina uu sheegay inaanu xilka ka qaadin guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland. Mudane Baashe Maxamed Faarax, أحمد محمد محمود أحمد كوبي تلفزيون كبطة 24 مقالة هرقيسة.